شركة قلها وزيرة حكومة دولة قدر على الصومالية ومانت شركة دولمينية الوزراء حكومة الصومالية مدنها حسن علي خيري أي مانت اللغة الفرنقية قضبت بضانو أي كم جيهين شركة دوان كدع المقالة المقلشة اللغة حلية أمنقاء وحانا شركة سي لشيغي إن لغة حلية دمان سيدي دالك اللغة هرقرين لها حولقل قصاب سن سيدي اللغة عربتري لها سيدا أي شيغين بقبقاقا الشباب كي كلا وزيرة عادية ها يا ما أنتوا عشرة بدوميني لزارها حكومة قدرة على الصومالية وأنا حسن على القاهرة شركة يا الله ده العرمة فرق بدن ويتم دهين عرمها أمنية ويتم دهين بمشيسي في مشيسكي مدرسين والجماعة يقلبون شرر كي كهف صوم على المدرسة إيو أور بنا لقدر يستي وزيرة قاركوت وهرنتي وزير الدولة أمنية حسن معلن وزير عبد الناصر أي واحد كهف له عرمها أمنية أو أي كم ده هي استراتيجية ده أمنية كلها لابد يكون تدوي تون لا لابد يكون إيه لابد يلو أتنك ولا دياري أهمية ده لا ده هاي تاسو هرنتي يول سارسة سياسة ده أمنية دالك صدقنا أتاه برشا ورمارتا قرق عبكا taaso ku dhisan sidii wadanka siyaasad xasiloon oo degan shaqo isto muwaadin u heli laha amni isku xalayn karo oo tayeysan iyo adeeg amni oo wadanka ka heer gala strategiyadaas ayaa golaha wasiirada loo soo bandhigay heenka ay cabdinaasir ayaa aad u sharaxay golaha ayaa dood dheer kadib waxay u codeeyeen in strategiyadaas amniga la dhaqangeliyo sidoo kale dhinaca kale wasiirka arrimaha gudaha iyo federaalka mudane cabdi faarax saciid juxa ayaa isagana warbixin looga dhageystay oo ku saabsan heshiiskii galmudug iyo sunna sidoo kale wasiirka arrimaha gudaha wasiir juxa iyo wasiir dowladiisa wahliye labadaba waxay warbixinna ka bixiyeen heshiiskii taariikhiga ahaa ee shalay halkan ka dhacay xarunta madaxtooyada oo madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka iyo ra-iisul wasaaruhuba goobjoog ka ahaayeen halkaasoo ahlusunna waljamaaca iyo galmudug ku heshiiyeen in awood qaybsiga ay ka wada mid noqdaan dowladda goboleedka galmudug iyadoo magacii galmudug iyo saantiba sideeda ahaanayso madaxweyne ku-xigeenka iyo gudoomiyaha baarlamaanka iyo gudoomiye ku-xigeenkana ay ahaanayaan siina joogayaan waxaa keliya lagu kordhiyey in la sameeyey madaxa xukuumadda oo shaqshaaka loo magacaabay taasoo runtii loo arkay in negotiationdaas ay taariikhina tahay dowladda federaalkana ay diyaar u tahay dhammaystirkiisii dhowaana la tegi doono duusamareeb si loo dhaqangeliyo kadib waxaa warbixin laga dhagaystay wasiirada qaarkood oo ku saabsanaa shirkii saddexda ka dhacay magaalada muqdisho oo ay dowlad goboleedyada iyo madaxweynaha shirkii amniga qaranka taasoo runtii isku raacay arrimo badan sidoo kale wasiirka arrimaha dibadda yuusuf garaad cumar ayaa isagana socdaal uu ku tagay shir saris looga dhagaystay dhallinyaro soomaaliyeed oo halkaa ku dhibaataysan oo warbixin uu siiyey golaha wasiirada dib waxaa warbixin laga dhagaystay wasiirka arrimaha dibadda yuusuf garaad oo ka warbixiyey maxaabiista socialist oo dhowaan tegay soona booqday halhal ula kulmay isla markaana ay dowladda socialist ogolaatay in gariiqan loo sameeyo arrimahooda u dooda heshiisna soomaaliya iyo socialist kala seexan doonto si maxaabiistaas dalka gudihiisa loogu soo celiyo wasaaradda awqaafta iyo arrimaha diinta ayaa iyaduna ugu baaqday culimmada soomaaliyeed shir deg dega taasoo looga tashanayo aayaha iyo xagjirnimada dhallinyarada soomaaliyeed ugu dambeyntii waxaa kaloo iyadana laga hadlay in wasaaradda arrimaha diinta iyo awqaafta ay sameynayso shirweyne culimmada soomaaliyeed isugu imaanayaan muqdisho 16 December shirkaas oo culimmada soomaaliyeed oo dalka gudihiisa dibaddiisa ka imaanaysana looga hadli doono sidii culimmadu ay door uga qaadan lahaayeen la dagaalanka fikirka xagjirka isla markaana ay kooxaha argagixisada meel looga soo wada jeesan lahaa si kastaba ha aatee kulanka golaha wasiirada oo maalin walba oo khamiisa ka qabsooma xafiiska ra-iisul wasaaraha dalka ayaa mar walba lagu soo bandhigaa
waxqabadkii xukuumadda ee toddobaadkaasi ay ku tallaabsaday iyo xaaladaha dalka maxamed cabdi cismaan maxamed faradheere telefishinka caalamiga star tv xarunta madaxtooyada ee filla soomaaliya muqdisho